بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وحن ما أنت هل كان يسوق كني يرني سيد الله سعطان لبعت هذا ودنك كجرتا فتهذا هي روابك حوجن أي سببين تاسو كانت إن دولة الفدرال كي يسمع عليه كل واخذين ودنك حالة دق دقة وقلي سي لوجو جرمدو دتك أي لبعتوين كسو جارين يو ولبا إن وحلقة قبطو لبعتوين كأي فتح هذا سي كجستين قيبو بدن أدلك كم ده سيدا دور بحنا ده أنا هلا كم قشين إلا يو كدوات شنب قرا كن أما با نسميري نقف أي بركة أي وجريه هذه كتجي كدمر كي دعدت كأي عاد وحيا ليان وحاجر تعبسيه إن dad gaaraya 1 million ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwa ay daadadkaasi fatahadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan dhimashada ilaa haatan inta loo geeyo 30 wa inta ay markaasii dawladda ay xaqiijin karto way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay waxa jira kaabayaal badan oo burburay meesha ugu badan ee dhibaatooyinka ka dhacdeen waa gobolka Gedo marka maanta waxaan halkaan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto si dadkaasi dhibaateysan wax lagu qabto kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa innaga oo markaasi ka bilaabayna in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed kadibna markaasi hadii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan laakiin hawshan waa hawl u taala Soomaaliya u baahan in marka hore annaga aan iska bilaawno in aan wax u qabano dadkeena dhibaateysan marka intaas ayaa ugu muhiimsaneyd waxaan maanta halkan idinku yeernay waxaa halkan ila jooga gudoomiyaha Sodma محمود معلن iyo culimada diinka Soomaaliyeed oo iyaguna rabaa in ay la hadlaan shacabka Soomaaliyeed si ay arrimahan jira oo uga hadlaan ugana wacyigeliyaan iyo muhiimadda ay leedahay in la isu gargaaro xilliyadan adag oo kale waad mahadsantihiin